xaas ayaan qabaa, run ahaantiina way cadho badan tahay. Kol iyo laba toona maahe cadhadeedu waa ay taagan tahay. Toddobaad hadday caadi noqoto, toddobaadka kale way isbedelaysaa. Waan ku kadeedanahay, waana u dulqaadan lahay. Waxa ay ka cadhooto kuma sameeyo. Marka shiiqow, gabadhaas haddii aan u adkaysan waayo, furitaankeedu ma qalad buu igu yahay? Haddaan furane, ma ku waantoobaysaa caruur ima hayse? Alxamdulilah. Dabcan, markii guurka shariicadeennu ay ka hadlayso, raggana waxaa la yidhaahdaa ha laga guursado man tardawna diinahu wa khuluqa, diintiisa iyo dabci wanaagiisa. Dumarkana nabigu wuxuu yidhi ragga markuu la hadlayay fadfar bidaati diini waalkhuluq, qofka diintii alla ka cabsigana leh, dabeecaday dadkula dhaqantana leh. Diintuna qofkii xuduud iyo xakamayn bay u samaynaysaa, dabeecadduna dadkii la dhaqankoodii bay wanaajinaysaa. Walahi waa qofku inuu cibaado badan yahay laakiin camal xun yahay, qofku inuu camal wanaagsan yahay dabeecad wanaagsan yahay laakiin uusan diinta ku ficnayna way dhici kartaa. Lidaalika shariicadeennu waxyaabaha miisaanka aakhara ugu culus waxay ku dartay alkhuluqu alxasan, dabeecadda wanaagsan. Dabeecadda wanaagsanina waa dadka dhibkaaga inay ka nabadgalaan, dadka dhibkoodana u dulqaadato, wixii aad tari kartana aad tarto. Saddexdaa qodob baa asaas u ah. Saas darteed halkan waxaa ka muuqanaysa ninka sida uu sheeganaya hadday run tahay, kuwa lamida way jiraan oo xagga dumarkii dabeecadoodii lala dhaqmi laayahay, kuwa raggii dabeecadoodii lala dhaqmi laayahayna way jiraan. Xaaladdu hadday sidaa noqoto, qofkuna u sabri waayo, iyadina isbedeli weyda, waana awuur baa ka horreeyesay soomaalidu tiraahdana ay noqoto, dembi ma aha inay kala tagaan. Gurigu fa imsaakum bimacruufin oo tasriixun biixsaanin wey, si wanaaga in lagu wada joogo iyo in lagu wada joogi kari waayo intii laysku dambaabi lahaa iyadoo dad waaweyn la yahay baa laysu yimide, la kala danaysto, qof walba qof ay isfahmaan oo isla jaanqaadi karaanna allaha u fududeeyo, billahi tawfiiq.